بسم الله الرحمن الرحيم. تاريخ ذو والبي الله واتلك بشي سبتمبر 2016 أبوان كان وحانو كدو بينا قبي قبي يدي هرو سلسلة داها أو بلابي عبدي حاشي وران لي سيف تبنان كا لديه تري أما قبت دارود أنا أنا هانيك أفراد أنا أبوان سي تري وفكي أفراد أنا ها قبي يدي قبي كميدا فانو هل كان كدو بينا تاريخ الآن بين شيغي وحاك لأو ربعين عن أمهد عليو مداشة سيبستي أو سورتك جليسي إن أنو ريكورين كان سمينو إيهو بيعميه هيدا أسرنا سودي قبي قان وقبي اللي يري هدو عددار وانو قان عريي أنو أبوان سي تبي وحانا عريي قبي يدي سيفت برنانكا أبوان كتير عابد واق عريي markii ay kala leexdeen ujeedooyinkii iyo hadafkii loo abuurey ee laga lahaa oo dhinac kale lala aaday oo dadkii aan loo yarada u ahayn qaar koodna la ka horkeeray waxaanu istusnay qoliyahanagii loo yarada ahaa oo reer Cabdi Waaq in aanu gabaygii una sii socon karin ilaa uu madax kale la baxo marka sidaa daraadeed ayaan u uriyay tixdan gabayga ee la yiraahdo Cududaar ee aanu ku duubayna caawimada sagistii iyo hoggaamiyaha asadna suudi aradu waa North America wadanku waa Mareykan state ku waa Minnesota waxa kale oo muhiim ah oo aan rabaa inaan sheego gabaygan beedka ugu dambeeya heerka anigu aan ka dhashay uu aad u gacma gacmayn haya xogaa u jeeda ahaan inuu ka bedelan yahay baad mooda waxaana ugu talagalay fariintan aan gudbinayo maadaama silsiladaanu ay kacsan tahay dhageysigeeduna uu badan yahay in fariintaanu ujeedka aan ka leeyahay iyo dadka ay qusayso ay u tagto muhiimaday basaawi waxa aad marka sugtaan waa gabayga Cududaar bismillaahi raxmaani raxiim wuxuu yidhi warallow canjaladaadi gabay waa la caashaqay oo cirkii iyo dhulkiiba aqbalay cayntii aad tiri way cadaalad soo daahday oo caawa noo timid cuqdi kama baxaha waana iyo wadignin culus marna caafimaad buu u yahay cilminkii qabay aleyda iyo baleydaadi gabay caarifkaa qoray oo codkaagii janay buu tagiyay caalamkoo idil cadaalkii waxyadeen jiraa soo calaacalay sooyaalka caanka intaan camal u soo joogay aman caanadiid iyo faduul cida kulaynaynay cimrigay ma aragoon sida caasha loo daro ninsa caqiida haystaa xumaan waa ka cararaayo culayskiiyo dhibkii dhacay anoo cudur daaraaya cidda geedigeedii horseed aan baxaa waday waxaa saciilka geeyuhu ku da'ay meel cagaag badan dhirtii cali garoob baa bixiya laba calooliyaayo aku turubka biidiyo lixlaan soo cantoobsaday afartaa ugaas aan bixiya janan canaantii isdheh cidda saxa iyo balanballoon laga cod dheeraan wadiyada carada buuxiyiyo badaha eegaaga raggii Cabdi Waaq iyo tubada camaladoodii dheh huwaana aan ku qoro maansadan caanka ku ahaa codkar iyo anoo goob dagaal libin ku caadaystay haddana 18 dhowr bilood way sanceliyaa markii aan caroodana libaax hawl arkaan ahaa oo curad maanta nool geesiga ugu cod dheeraa caanaha barra ii ka badaysaban colaadeed isha dabadii layladu markay cidaha soo gaadhay anigoon cariga fiirin baan ciidankii dumay kantaalihii ciraaq iyo hubaan cooda soo dhigay oo cutubyo gooni loo tababaray oo caaran baa jiraya cagta mariye ina fuushan iyo caaradkii hore oo cadaabana ku tumay goobo aan loo calaamadin ninsa caqiida haystaa xumaan waa ka cararaaya culayskiiyo dhibkii dhacay anoo cudur daaraya cidda geedigeedii horseed aan baxaa waday waxaa saciilka geeyuhu ku da'ay meel cagaag badan oo dhirtii cali garoob baa bixiya laba calooliyaa aku turubka biig iyo lixlaan soo cantoobsaday afartaa ugaas aan bixiya janan canaantiisdheh cidda saaxa iyo balanballoon laga cod dheeraan wabiyada carada buuxiya badaha eegaaga raggii Cabdi Waaq iyo tubada camaladoodii dheh huwaana aan ku qoro gabayadan caanka ku ahaa qori kuwa cabaysnaa adoo meel cabsiya jooga cabirkiiyo kulaylkii haddii qarax irkaa aado caruur iyo haween iyo hadday culimo saamayso isaariya magbaa laga baxsaa caalirkii dhacay caana daatay baabaaqigii caymi leeyahay oo qofaad caawinaysaa mar burcada ku moodaa adoo sagalad casaadaa
haddaad cido ku soo aado odayada ciroobiya adoon caqilada gaarin caruur dhaan wada iyo geeltiruhu kuma ciseeyaanoo kuwa codka raaciyo dirgaha looma calhelo xidigaha cirjiirtiyo lo'diiyo ururku waacaan hir cadceeddu keentaa jiroon iduna gaaray meel ciraacistaa muday haddaan caaraduhu muuqan cididood ku gobtiyo ilkuhu waa wax caadiya libaaxuna ma cuno xoolihii caadka joogsaday ninsi caqiida haystaa xumaan waa ka cararaayo culayskii dhibkii dhacay ana u cudur daara iyo cidda geedigeedii horseed aan baxaawaday waxaa saciilka geeyuhu ku daayay meel cagaag badan dhirtii caligaroob baa bixiya laba calooliyaayo aku turubka biigiyo lixdaan soo antoobsaday afartaa ugaas aan bixiya janan canaantiis leh cidda saaxa iyo balan balloon laga codheeraan webiyada carada buuxiyiya badaha eegaaga hajii caabudwaaq iyo tubada camalladoodii dheh ciwaanna aan ku qoro gabayadan caanka ku ahaa hal kale oy caloosha iyo qalbigu igu cadaajeen oo aan cod dheer iyo farriin caama ula jeedo oo aan cashiir iyo tolow idinku ceebeeyey marna aan raggaygii cuslaa ugu cadgoynaayo oo caradu iga keentay baan cirif ka raacsin nimankaan xiseyn geesiga iyo caqilada tooga waa cirifgo iyo duul kaleoo loo cabiidsano cabbaas iyo kaliiloon dagaal ciduu ku gaaraynin nimankii wax cayminahayoo gada ku caatoobay cirkayeerkii ina xaashi baad cadow u loogteen carrabay wakaa labada gobol cayska uga soon ninkii qaran ku caanbaxay qabiil wow dhib iyo ceebo cadkii aabbihiisuu rabaa inuu cantuugaa ina caabi iyo faadaca ciila yurura colujoogyo iyo reer jucfaan caawa talinayno raggii cadowga iga heeri jiray sooma caanbixin ugaas ciise iyo gaani baa ciidda hoos galay gaxma gooye meeshuu cuskada ciduma aadeen cardoofiyo maxaan hiirad uu kuu calaacalay cakuse ina barre iyo gacaliyaa ii cimaamadan rag caqaar ku iibsaday tolkood ceeb allaabaday qofkii cayshku kaa qaato waa laba canaantaan kuwii ariga laga cayrin jiray culus ha raaceeno caraafiyo ha dhoobeen dhulaan caws ka soo bixin marunbaase agoomaha ciftiya caynsha ii kicin calijiiro kama quusan iyo curka reer dalal haddiise calafku ii hiiliyo aan carriga aado cidda wada dagtiyo waa galmudug waxaan ku ciidaa sharci loo codeeyiyo dastuur caan baxaa jira oo caddaan iyo madow baa ku nool caalamka idil doqontaanse halkii laga cuno iyo caalirkeed garane ha u caana doonteen dublaan caalaqaatuhu ha u caana doonteen budlaan caalaqaatuhu caawana halkaasay noo joogaysaa wixii dambe ee nagu soo siyaadana insha allahu waa sheergarayn doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu